صدح غضب أيان كقاتي قرشيا شيدا غضب ككوباد وحوها في دين تاديك عافمات غضب كلابان وحوها تيينتا غضب كصدحان وحوها لريكريتا شقالها وسارة هرمانتا عافمات غضب كتوغدر المددي سنة كاهيت يبلها عن توغي وحان أديك عافمات كأساسك كسوكر وسارة هرمانتا عافمات غضب كتوغدر كوكر باي labiyo toban xanaano oo u dhiganta marka loo eego muddadan joogay bishiiba in hal xanaano la furo waxyaabaha si loo tayeeyo adeega waxyaabaha sameyna waxa kamida furista sheebaadada asaasiga ah xanaanooyinka qaar kamida shaqeynaya iminkana ay ka shaqeeyaan waxaan la kordhiyay adeegyo cusub oo waliba gaar ahaan aanu ka wada shaqeynay agaasimiyaasha isbitaalada وإلى هاي خير الشرف السيء عن الشقين وذا الشقين في عن مدة أم صعود الشقين الحين كو مستشفى كوين وحياه عليه كري وح لو سك لو كري وحكم دها سي تي سكان كي أي سي يو كي قيبتي ونها قيبتي ترامة دا يا قيبتي الكا سيدو كلا قيبتا يدنا ميد كا ولا كنيس تلاقت قادة قادة لح qof umayda ayay ila soo kordhin waxa sidoo kale isbitaalka al khaliifa laga furay muddada aan joogay qaybta caruurta yaryar lagu xanaaneeyo iyo lagu daaweeyo sida caruurta marka dhalata iyo qaybta gargaarka degdeg ah oo imika dhamaantood shaqeynaya muddada aan joogay waxaan hawlgelinay koox wareega oo bixiya caafimaadka kooxahaas oo ka kooban 4 kooxood afarta kooxood waxay ka shaqeeyaan goobaha online xanaanooyinka si ay u daboolaan baahiyaha caafimaadka deegaanadaas muddo diyanimi gobolka store-kiisa daawada ama kaydka daawada uu xidnaa maanta uu shaqeynayaa waxaanu shaqeynayaa dhamaan hay'adaha gobolka badankoodu daawooyinka isaga dhigtaan ta wasaaradda isaga la dhigaa xafiiska shaqaaluhu ku shaqeynayna waa loo furay qaybtaasna way shaqeynaysaa muddadii sanad qayb bilaha aydan joogay waxa ku soo kordhay dhismayaal cusub wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer waxa koobka ahaa xanaanada beer oo la dhameeyay oo dhismaheedina imika isu duwa ku sugayaan xadhiga jirkeedii inaad furto ama xanaanadii ka hirgeliso sidoo kale xanaanada sibidhle iyaduna waa la dhameystiray iyaduna waxa u baahan tahay in la furo oo la dhameystiro lagabkii shaqaal la dhameystiro xanaanada harada waxaa lagu kordhiyay qayb cusub oo ka kooban 4 qol xanaanada durugsi waxaa lagu daray 3 qol oo iyaduna shaqeynaya iminka xanaanada dhoqoshay iyaduna waxaa lagu daray qayb cusub xanaanada guriyo sama waxaa lagu kordhiyay qaybta umulaha iyo deyrka xafiiska gobolka waxaan ku kordhinay xafiiska isuduwa oo imika xafiis cusub oo muddo yar ku jiray waxa yana la hirgashay inay dhul hesho xanaanada balaasa iyo dhismaheedba la bilaabay laakiin wali aanay dhammaystirin dawladda hoosana aad ku dabageli doonto inay dhammaystirto waxa kale aanu dib habayn iyo hagaajin ku sameynay xanaanooyinka faarax oomar oo iyaduna markii aan imi ahayd daruureysay biyuhu gelayeen waxaanu ka bedelay jingadaha qaar siliiga qaar goobo badan oo dildilaacyadeena waa dib habay maan ku sameynay xanaanada dhexe ee ah waliba meesha kaydka daawada ku taalana biyuhu kadinkii ka soo geli jireen waxaan ku sameynay albaabkii inaan korna u qaadno albaabkiina ka bedelo dibadisna ku sameyno qaybta talaalka oo ahayd qayb markii aan imi oo eegde un guri un tulaa iska taagan maanta waa muraayad la isku daawanayo habaysan qurux badan oo markaa dib habayn lagu sameeyo muddooyinkii muddadii aan joogay isbitaalada waxaa ku soo kordhay isbitaalka weyn qaybta dhaawacyada
qaybta dadka aad ku xanuusanay ay si ugu dhisma cusub iyadana loo kordhiyay qaybta kaliyaha oo iyadana qayb cusub loo dhisay qaybta meedka oo iyaduna la dhisay oo lagu kordhiyay qayb qolal mid qolka talaagada la dhigay qaybta lagu maydho meedka cusbitaalka al khalifa waxa iyadana qaybta gargaarka degdeg ah la dhisay iyo qaybta meedka gaadiidka cusub ee ku soo kordhay muddadan joogay wasaaradda waxa jira gaari nooha oo anigu aan ka iibiyay jeebkayga gobolkuna leeyahay qaadana xanaanada guriga samo waana waxa uu ku baahantay inaad wasaaradda gaadiidka uga soo qaado oo warqad GT-gi warbinka bilaad cadiiba ku xiran waxa si joogta maadaama ay ambalaasyadu ugu badnaa gobolku ay joogan gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer waxa si joogta dayactir iyo hagaajin iyo ku sameeyay muxuu ahaa ambalaasyada sidoo kale markaan gobolka imi 6 ambalaas oo kamid ah baabuurta gaadiidka ayaa fadhiyay maanta 6dii waxay ku joogan labada kaame kala ah marka xanaan qurlugud iyo iyo gobolka Saraar oo uu Cali u qayb tahay dhiirigelinta shaqaalaha waxaanu sameeynaa abaalmarinta shaqaalaha ugu fiicnaa muddadii markaan joogay oo markii ugu horeysay ahayd in la abaalmariyo shaqaalaha tababarada shaqaalaha oo cid waliba waxay xaq u leedahay helaysay aan cidna cid la daba marinayn cid suuqa joogtana aan la dirayn daadajinta maamulka dhinac walba qof kasta oo maamulay wuxuu ku helayay ixtiraam iyo shaqo inuu ku joogo goobtiisa lagu maamulkiisana lagu tixgeliyo ayaanu muddada shaqaalaha waxaanu hawlgelinay muddada aan joognay maadaama 12 xanaano aanu hawlgelinay shaqaala ka badan 250 shaqaala ah oo maanta goobaha xarumaha caafimaadka ka shaqeynaya dhammaantood oo u adeegaya bulshada caafimaadka shaqaalaha bayroolka markaan imi kulli dabawareeg badan baa jiri jiray waxaa la raadin jiray laakiin iminka qof waliba akoonkiisa iyo kaarkiisa ayaa ugu xiran tahay kilik unbaa ka xigta bank unbaa u dira cid kalena uma marto waraaquhun baan u dhex marinaa muddadii aan joogay sidii hore looga dhawaajay waxaan ku soo beegmay waqtiyadii ugu adkaa oo qaranku ku jiro difaac uu dalkiisa difaacanayo gobolka Sool mahadnaqa ayaa ugu dambeeya soo jeedintayda waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo aan wax badan la'aantii aan noo qabsoomin oo ka mid tahay xafiiska gobolku la'aantii inaanay samaysanteen ilaahayna kugu sharfa gudoomiye waa gudoomiye dhalinyara dhagafuran isu duwee waxaan rajaynayaa daad waxaa dhex joogtay gobol wasiirkii iyo bara saabkii iyo isuduwaan aad loo aqoone halkan caayida wasiirka lagu wado iyo agaasibaadka lagu wado iyo madaxweynaha lagu wado inta waa ay kugu dhacayaan adaa ka wasiira adaa ka madaxweynaha marka gudoomiyuhu wuxuu noqonayaa waa marjac aad u laaban doonto ee kula shaqeyn doona maamulka degmada oo nala hirgeliyay xanaanada balaase weli inkastaanay dhamaystirin agaasimayaasha cusbitaalada soo maray iyo agaasimaha jooga dhammaantood ay la soo shaqeeyay aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadii fiicnayd ay la soo qabteen shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna ahaa baalashii aan ku duulayay iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa harjoogayaasha xanaanooyinka iyo shaqaalahooda oo ah goobaha laga fuliyo adeega caafimaad hay'adaha nala shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka warbaahinta oo kulay muddadii aan joogay aan wax caqabadina dhex marin iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa bulshooyinka gobolka Togdheer oo shaqooyinka adag ee aan qabanayay iskay garab taagay mid dawo keena mid sidaal keena iyo mid adeeg keena iyo mid dar keenaba aad baan ugu mahadcelinayaa ugu dambeyn waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda
وسارد هرمريتها عافمات كا سوماليلان وسير حسن محمد علي أجاسي ما أقول يوسير كحجان كا فرصدة عيسيان إن آنو كو هو هذا يجنو برشدة سوماليلان قبل ذي ذكر الدوان مركي هرم مدرية سنة دنا أن تجنا قبل كان قبل ككلنا يقول بدلين آدي آدمان قوم هذا علينا يا